maanta shirka halkan ka qabsomay waxa uu ku saabsanaa dib u eegidda mashruucyada USAID ay ka wadaan dalka Soomaaliya wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha yaa iyadoo markaa mataleysa dawladda federaalka Soomaaliya yaa waxay saxiiday mashruuc maaliyadeed dhowr ah oo ugu dambeeyay la saxay sanadkan horaantiisii kaasoo ahaa 92 milyan wasaaradda iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo yaa waxay kulamo la yeelatay xafiiska USAID ee Soomaaliya halkaasoo uu ka unkamay shirka maanta aan u fadhino shirkan waa shirkii ugu horreeyey ee aan ka wada tashano ka wada hadalno fiirino mashaariicda USAID meelaha ay ka qabsoomaan dalkan dhaqaalaha inta ku baxa iyo cidda fulisintaba mashruucyada badan ee dalkan soo gala keliya maaha USAID wasaaraddu waxay u kuurgeli doontaa mashruucyada hay-adaha deeqbixiyaasha ay dalkan ka fuliyaan shirka maanta si qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday si aad ka waraysaanba waxaa lagu heshiiyey haddii aan laydmo in shirkan la qabto mid isaga la mid ah sanad walba haddii la raali ka noqdo waxaa kaleeto la isla qaatay in qodobadii ka soo baxay ee ahaa dib uugis qoto dheer lagu sameeyo mashaariicda ay USAID ka qabato dalkan in mar walbaahi dib u eegid lagu sameeyo mid ama sanadla ah laba sanadla ah saddex sanadla ah iyo shan sanadla ah taayo mar walba ku xiran mashruucyada ay qabanayso USAID.